annagu saleebana la joognaa maanta hadii ilaahay raado waan soo dhaweeyeen ciidan farabadan aan wadnay meel lagu furi karaa huwaayareed meel lagu aamini karaa huwaayareed reer xaj saleebana u nimid annagoo maxamuud hiraaba oo qof kalena la socono dudubla waan soo dhaweeyeen waan soo wadeen aagga ayaga ay joogaan aan joognaa maanta ugu yaraan 30 gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa sida ay dawladdu shaacisay waxa ay gaareen deegaanka qaayib ee gobolka Galgaduud ciidankan ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgalada lagu doonayo in al-shabaab looga saaro deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud waa sida ay sheegtay dawladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda ciidamada ayaa sheegay in hadda loo diyaarsan yahay iska xoreynta al-shabaab isla markaasina dhawaan ay hawlgali doonaan ciidamadan ciidamada baaxadda leh ay wataan ee ay ugu tala galeen in ay cadawga uga xoreeyaan ee dhulka yar ee uu ku haray xaqiiqatan cadawga waxa laga soo qaaday meel fog ee markii dagaalkan bilaabanayay xabad waxay ka socotay cadaw kibir iyo ardo كدبنا وقران كرتان مسافة فرحة بدن إلى سوجري يمقالوين كفرحة بدن إلى سوحري إلهي أياكم حسن وحن رجينا إن أنت يرتاهو دمنا سوى دي جرعة إن لو حرين دونه حلدبانك إيو حلدبانة دا مامل قوليتك أوه قامين إيو آد إيا ديغان كان لوغا سوى يقايب إن إيا مادان ومارك تايدات كان حاقو ديرر كأه دول كودة إيا شرف كودة إيا ديغان كودة دفاعان إيا أي قرب سيان دادك كالاتي عدو قولي oo haystana inay xoreeyaan aad ayaa loo maartay loo sugayay anaga u dhalanay waan aadayna waan aad doonaa hadii la idmo waan ku soo noqon doonaa hadii la idmo waan xoreeyna dib u noqomeyna deegaanada kale ee dib loogu noqdo waxaan leenahay hanid jibinina has ku haleenina diyaarad gaalo walaalayaalo ciidankiina iyo dadkiina nimankaana waa Soomaali qori booshaysitaan qori booshkiina qaata iskana dhacay waan maasintiin ki muslima oo la qaldayo حد إصدار قبوا، ده كذا نصورة. كيرة عين مكاس أغلية كل مجنة، وحن كلها جاي. الله كسوها نوش أنا ودلك نجي نصور صعنا، جينا ما قريوه، ما تشوق دونه، ما جنب دونه، وسوق إيماننا إن شاء الله حد الله إدمه، نمكاس هنا عالم كود واد عية، أغلية جاي إنك حدين، وأنا صور صعنا حد الله نو أنا أسألك إن شاء الله بإذن الله كريم. قوارج ميل جوكتها وخير ماله، ربنا كمدقو مال برواقي سنة ماها مال وحلوق برتنا ماها مال في عنا ماها انت سو حسيدر اذا ماذا اي كينان وحيكا كينان افرت برجو اياغو اسكو قبيل هين اي كينان اياغو كل جهة اي كينان اناغو نا مركي اين جوغنو دولد نمد اي مركي اين جوغنو سو مالي دين عادي اه وحان دهنا ميل هبلان كو اقناي اي ميل هبلان جوغنا ii ag hebel hadii la soo gaaro ag hebel waa in maaragtay la gaaraa annagu saleebana la joognaa maanta hadii ilaahay raado waan soo dhaweeyeen ciidan farabadan aan wadnay meel lagu furi karaa huwaayareed meel lagu aamini karaa huwaayareed reer xaj saleebana u nimid annagoo maxamuud hiraaba oo qof kalena la socono dudubla waan soo dhaweeyeen waan soo wadeen aagga ayaga ay joogaan aan joognaa maanta waxaan rabnaa xabaddi ka soo dhici lahayd dhanka xiin dheerana inaan annaga isku dhigno hadduu ilaahay raali ka noqdo kara hari maayo anigu wallaahi meel dhow hari haddii alla idmo noolahay ka hari maayo xiin dheere meesha la yiraahdo ceelbuur meesha la yiraahdo ceelgaras kulli waa la tegeynaa haddii alla yiraahdo dadka nagana iskuma diri kartiin waana ka digtoonnahay sida aad la sheegayo walaalaha anaga aad soo dirteen anagu waa ka digtoonaa biidni laahi kariim ilaahayna waxaan ka baryeynaa siriqa aad dhigaysaan inaanan ku dhicin anagoo walaala gacmaha ishaysanna baanu saar wada soconaynaa maanta koowaad oo halkan aan midna waxaan nidhi halka xuduudaha dudublana waa aqoonsanahay meeshaasna waxa weeye beenta ay idiin sheegayaan iyo kala qoqobka dadka naga qaadan mayno sidaas awgeed waa guuleysanay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa la wareegay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud sida Wabxo, Warxoolo iyo deegaano kale oo ku yaala deegaankaasi walow deegaanada qaar hadana ay dib uga soo baxeen ciidamadii qabsaday
كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقراب داضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركة أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقها ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.